shirkan jiraayadu ay qabteen qaar ka mid ah guddiga dhismaha garoonka kubadda Cagta Cawaale ee magaalada Gaalkacyo oo ku sugan magaalada Garowe ayaa ka warbixiyay halka uu marayo dhismaha garoonka Cawaale. Xogahayaha guddiga garoonka Cawaale Burhan Abdullah Shiil ayaa ka warbixiyay halka uu marayo dhismaha garoonka Cawaale waxaan ku bilownay markaan soo barstigreenay inuu ku dhismayo $187,000. إذا حسستها وحنصبر إننا سودني كودي ديسمبر لابد كوني تدبي تبانك. حلي جاس مركان صبر إننا وحن بلوني فن ريسين. أنا أقول هذا إن العكير لابد بقول كونا دولار. وحد عادي مركز وحن مركز وحلي بشي أغسطس. بوحن بلوني مركز عقب ناسو أرتاح حنقبسنا حنسمعنا. مركز أبو حلي ما دام أغسطس أنا عن مرينا. waxaan noo qurux badan inaan dalbano roog cagaarnaa maadaama qorshahaygu ahaa inaan roog dhigano garoonka Cawaale waxa dhacday markaas roogii baan dalbanay kulli waa isku khilaafnay dhalinyaro kala duwan baan ahayn waxaan niri bal maxaa noo danaa waxa leeyahay roog aan dalbano lacagna si raasano garoonkuna noo shaqeeyo sidaas shaqadii ku waxaysantay runtii qalabkii jeenan ka dalbanay oo ugu madcelinaya akhyaar badan baa ka qayb qaatay oo Dr. Cabdullahi kamid yahay inuu alaabtaas jeenan laga soo gado kadib waxa dhacday marka garoonka Cawaale halkaas sano waxa ku dhow waxaan sameynaa fundraising kadib waxa bilaabnaa inaan ismihi bilowno in maaragtay ganacsatada si fiican u caawiso garoonka dawladda federaalka sidoo kale ay caawinaad ka helno waxa dhacday marka intaas wali anagu aqoon uma lahayn garoonka Cawaale wali garoon soo Puntland garoon laga ma dhisay sidaa darteed marka waxay nagu ahayd wax nagu cusub Ahmed Gabah oo ka mid ah qurba joogta Puntland ahna musharax xildhibaan u tartamaya dawladda federaalka Soomaaliya ayaa baaq u diray qurba joogta iyo bulshada Puntland ee ku aadan dhismaha garoonka. Waxaan farayaa qurba joogtii hadda ka horna ka qayb qaadatay walina in la sugayo oo garoonka lacag lagu leeyahay. Anigu waxaan ka marxaati kacayaa garoonka waan tagay garoon caalami ah oo muddo sii jiraya oo aan Puntland ku oolin isaga mooyay mid kale oo la quruxa ama la balaca marka garoonka noocaas sideedan marka garoon la dhisayo garoonka waxa lagu talagalay lagu ciyaaro wixii ka dambeeyay 5 galabnimo garoon lagu ciyaaro 5 galabnimo ka hor maga jiro meel ka jiraan uma aqaan marka wuxuu u baahan yahay waxyaalo badan sida hadda inta ka hadhay oo leerarkii oo yaala kaamirooyinkii waa standard caalami u sameeyeen guddiga garoonku hana laga warsigo inta ay insha Allah ay dhameynayaan hana lagu kalsoonaado warbixinta ay keenayaan guddiga iyo dadka gacanta ku hayay in wax laga sheegay in la eedeeyana iyaguna ha u diyaar garoobaan oo hadda qofkii waxay u baa la eedeeyaa waxna laga sheega gudoomiyaha guddiga garoonka kubadda Cagta Cawaale Caasho Geelle Diiriye ayaa sharaxday sababta uu haatan u furmi waayay garoonka Cawaale waxyaabahaas qurxinta aan soo kordhinay oo kharashka u baahdayna waxa waaye waa waxyaabo garoonka qurxintiisa ku soo baxay ugu dambeyn waxaan ku gabagabeynaynaa waxa weeyaan walaal waxaan jecelnahay anaga guddiga Cawaale hadii Ilaahay raali ka noqdo muddo bil gudaheed ah bil aan ka badnayn inaan muxuu ahaaye garoonkaas Cawaale anagu gacanteeda ka dhamaado asagoo nool leh asagoo oo muxuu ahaaye qurux badan asagoo cagaaran asagoo interlogis u dhantahay asagoo qalabeysan inuu gacanteeda ka baxaan rabnaa madaxweynaha Puntland baa furi doona markaas schedule-ka u sameeynaa lagu waxayn doono arrinta management-iguna wuxuu noqon doonaa maamulka gobolka wasaaradii muxuu ahaaye arrintan shaqada ku lahayd iyo guddiga talo ka geysta ayaa ayadana ka shaqeyn doona سميرو عبد علي تلفزيون كي راديها دولة Puntland